بسم الله الرحمن الرحيم أنيقو كهلا يا أفكا حكومة عصب سوماليا دنقرن وحنجعلها شعبك الصومالي دل يدبد به إن أن لو ذاك صدح قضب مهمة دل كوا حكى شرطة أبارتي وقدرنا تاني السنة كي لبدي يكون يكوي طبعاً كي تاسيو بقولال كون أو سوماليا أيكو بركةين كن تينا إن حوله يبيره با أيك بابان هذا با رئيس الوزراء حكومة الفدرال كي سوماليا مدن حمزة عبد البر waxaa todobaadkan si degdeg ah u dhisi doona gudi howleed xoogan oo sameeya gurmad qaran oo qayb ay ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada la taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka xarunta qaran ee howlgalada gurmadka degdeg ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ee New York iyo waliba hay'adaha kale ee dawladda wasaaradaha ku lug leh howlaha samafalka iyo dabcan maamul goboleedyada gudigaasi hadaba hawsha isku dubaridka gurmadka abaaraha ee lagu wada mideysan yahay waxaa hoggaamin doona ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyadoo hawsha ugu horeysa ee xukuumadda danqaran todobaadkan ay hawsha ku gali doonto oo noqon doono arrinkaasi waxana dawladdu ay xoog saari doontaa wacyigelin ballaaran oo dhinaca warbaahinta iyo waliba loo isticmaali doono dalka iyo dibadda bulshada Soomaaliyeed yar iyo weynba ay qayb ka noqon doonaan taasi oo kor loogu qaadayo wacyiga dadka dhibaatooyinka meesha ay gaarsiisan tahay iyo waliba qaabkii looga jawaabi lahaa abaarta waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee waliba gaar ahaan qurbaha ku nool in arintaasi ay il gaar ah u yeeshaan dawladana ay gacan ku siiyaan sidii dhibaatooyinkaasi looga jawaabi lahaa qodobka labaad ee aan jeclahay inaan faahfaahiyo waxa weeye digrettada xalay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyadoo laga duulayo hufnaanta iyo ku dhaqanka shuruucda waddanka u degsan ayaa sidii ku cadeeyd warqadaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa reeban magacaabis shaqo iyo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare haya taasi oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha ee rayidka ee dawladda mas'uuliyiinta cusub ka hor intaanay marka sameyn xil magacaabis ama kala bedel mas'uuliyiin waxa hay'adaha madaxda ka yihiin ay tahay inay waafajiyaan sharciga isla markaana ay la tashi kala sameeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda arrintan marka ujeedada laga leeyahay waa in la ilaaliyo sharciga xuquuqda shaqaalaha oo iyaga xaq lagu leeyahay iyaguna xaq ay ku leeyihiin dawladda iyo usinaanta shaqada maadaama lagu gudo jiro xilli kala guura oo dhammaan wasaaradaha xukuumadda ay yeesheen mas'uuliyiin cusub qodobka ugu dambeeya ee saddexaad ee bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayo waxa weeye ra'iisul wasaaruhu waxa uu mudnaan siinayaa fududeynta dhaqdhaqaaqa isu socodka bulshada ku dhaqan Muqdisho waxaana uu farayaa dhammaan laamaha amniga inay xalliyaan caqabadaha ka taagan isu socodka gudaha caasimadda iyadoo aan waxba markaasi loo dhimeynin hanaanka amniga ee Muqdisho maadaama aynu ku guda jirno maalmahan xil wareejintii wasaaradaha kala gedisan ee xukuumadda ra'iisul wasaaruhu marka waxa uu si gaar ah u dareensan yahay dhibaatada ay leedahay jidadka xiran oo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba saameyn weyn ku leh dadka maadaama uu yahay aqoonyahan iyo siyaasi dalka dhinacan aan uga bixin oo caasimadda ku noolaa la soo shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir xarumaha waxbarashada ee hay'adaha kala duwan ee dawladda waxa ka go'an marka in xal waara laga gaaro caqabadaasi jirta ee xirnaanshaha jidadka ugu dambeyntii xukuumadda danqaran waxay diyaar u tahay in fikradaha saliimka ah ee shacabkiina Soomaaliyeed ay dhageysato waxaanan ka shaqeyn doonaa qaab shacabka Soomaaliyeed codkooda ay ku soo gaarsiiyaan dawladooda insha Allah maalmaha soo socda aad baad u mahadsantihiin wabillahi tawfiiq